ناصر هيبة محمد وهو خبير مدرّر ولباتن سنو كدو كشقين يي ورشد الليد كأبر برا هذا نا حريريها وسارد تمرتا معدنتا إيو دبدليها سولر كأبر برا ونمان توريس كوبان ليه لني أيان وحكوي دين عقبدها هرتاجن كرنتدا بربرا مدرّر أي شعب كبربرا كعبان يين أدوك حمدا كرنتدا إيو ولبا شركتها معاشتون كهيج عن تقايا sidoo kale khabiir naasir haybe maxamed waxa uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland ugu baaqay inuu gacanta dawladda ku soo celiyo warshada leedhka berbera maadaama uu dabdhaliyihii imraadka carabtu ku caawiyay shacabka berbera 8 saacadood oo kamida 24 ka saacadood uu buuxo maalin kasta oo aan wax shidaal ay ku bixin aadi aad uga mahadsantahay Yasiin Jaamac Cali iyo Maxamed Cabdullaahi soo fariistay labadiiniba aad uga mahadsantid maadaama wareysigaas ay weydiiseen hadan sida saxda arka u yara taabto waan xogaa warbixin oo kooban idinka siiyo madaxweynuhu safarku u dhawaanta ku yimid magaalada berbera dadweynuhu aad bay ula hadlay reer berbera iyagoo ka codsanaya in lagu soo celiyo gacantii dawladda haday odayaasha tahay haday dhalinyarada tahay haday dumarka tahay umay kala harin balse markan oo kaliya ma ahayn safar kasta uu madaxweynuhu magaalada berbera ku yimaado dadweynaha reer berbera way weydiinayeen waana ka codsanayeen waxa sawa xilahay loogu mahadnaqay amaanta madaxweynaha markuu yimi in uu garwaaqsaday in caqabad weyn ka jirto leerka magaalada berbera waana qaadi karin cid hadda maamulka gacanta ku haysa masuuliyadan way cabashadaasu shantii sano uu joogayba ay jirtay marka madaxweynuhu wuxuu gudi baan u saaraya anagaana isku noqonayna sugumada xuno aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo arka gudu u saaray wasiir ah gacantana ku hayaan aan kula talin lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi mudane madaxweyne waqtigii hore ee ay shirkadaha private-ka ay ku hayeen leerka magaalada berbera 2007 ayay dawladdi daahir riyaale ka soo celisay gacanta dawladdu ku soo celisay iyadoo waliba gelisay fara badan iyo lacag badan iyo waqti badan oo transmotorada keentay mashiinada keentay kaabadaha magaalada yaalana ay xataa ku sameysay dubhabeyn ee gacanta la mariyay hay iyo low labadaba kadib markii intaas u dhamaatay bil Ramadaan baynu ku jirnay waxa ay dawladdu riyaala sameysay bishii Ramadaan waxa hadhanaa baan filayaa hadaan khaldanayn dhowr iyo labaatan cisho meelaha ayay kaga beegantay inay free uga dhigtay bisha Ramadaan dawladdu bariga oo shidaalka ku shubtay waxay ahayd wax tar ay dawladdu daahir riyaale siisay bay ahayd reer berbera waana ku mahadsiin dhan ka dhexgalay waxaad xustay in 2007 ay xilligii dawladdu riyaale ay gacanta dawladda mar labaad ku soo celisay iyadoo dib shirkadii bill loo jiray gacanta ku haysay xilliga oo private ahayd maxaa faqriga u dhaxeeya xilligan iyo xilliga marka loo eego warshada shaqadeeda iyo dalabka yaala imika yani mashiinada ay ku shaqeyso Yasiino 2007 ayaa gacanta dawladda lagu soo celiyay 2015 private baad looga dhigay waqtiga magaalada sidan ma ahayn way koobnayd wax yar baan ahayd waqtigan kale ay la wareegeen 2015 way koreysay imika inuu joognana way koreysaa maadaama ay koreyso berbera waxay u baahan tahay leer joogto ah oo tayo leh 24 saacadood oo magaalo xeebeed ma xamili karto u baahan tahay cid shaqadan si hagaagsan u maamuli karta oo shaqadan garanaysa ila shaqadan garan haddii loo diro shaqadu way xumaanataa waana ka xumaanataa mushkiladda haysata shirkadda leerka berbera hadda gacanta ku haysa ma garanayaan shaqada ma garanayaan waxay ahayd net technician oo electrician oo leela inay general manager-ka ka dhigaan kamay dhigaan waxay ka dhigteen waxba lama ku qurbo joog iyagaas ku qorab oo maamula markaa kamay dhigan ciddii shaqadan professionalkan fidin lahayd ee qaban lahayd kamay dhigan aduu sababta cabashada keentay dadka reer berbera maxaad oran lahayd ila khabiir baatay in badan ka shaqeynaya leerkee
sababta reebar barbara cabashada keetay waa leerxumo leerxumadana waxa kuuka warshada leerka barbara waxaana sabab u tahay xarigii waqtigii dawladdi daahir riyaal la sameeyay la mariyay iyo low ee laga bedelay aanan cidmay bedelin xariguna markasta uu isbedelayo ku sabsakii uu koraya halkii boqolka qof ka qaadin wax laga yabaa maanta inay 300 sabalay ka qaadanayaan ama 500 sabalay ka qaadanayaan marka xarigii karankii dama wada qaadi karo oo xariga hayga 75 ka maanta inuu 200 ka tahaadaba waa inaan sirowayn waxa jirtay solar imika dawladdu u keentay ama imaraadku ku caawiyay dadka reer berbera oo 7 megawatt ah solar kaasi imisa saacadood bay baxday magaalada u baxday 8 saacadood bay baxday marka macnuhu waxa weeye ijinadan shirkaduna waxay isticmaalaan 16 saacadood 16 saacadood baxday madama isteed saacadood baxdan dayn reer berbera ka hadhaabayd price kaas waxay ahayd in la sameeyo dabka solarta ka imanaya in laga dhigo xariga hayga 150 fiilarradana loo badiyo in si lagu soo daayo waayo xariga dabka sida hayga waa 75 saasa keenaysa dhibaato kambaniyada waaweyn ee saamiyada ku leh warshada leerka berbere ay ka mid yihiin Omar Dahabshiil iyo Ina Usciid ayuu sheegay Nasir inaanay wax maalgashi ku sameeynin warshada leerka berbere hase yeeshee ay danahoodu ka fushadaan ganacsatada fursadkii uu horeeyay ee baahshan dawladdu kulmiyeyno keentay dawladdu Ahmed Siilaanyo waxay hayeen Dahabshiil iyo qoladan kale oo huwan ah oo isku raran waqtiga maal Cabdirsaaq Khalifa gudoomiyaha baarlamaanka ay ku jiray maadaama ganacsatadu ku jirto oo tijaarti ugu waaweyn ee Soomaaliya lagu tuka weynayeen waxay ahayd berber inay noqoto Soomaaliya meesha ugu leerka fiican oo aanay noqon berber meesha ugu leerka dhiifsan ugu tayada xun waxay ku tusaysaa inaanay waxba ganacsatadu gelin waxay fiismadaalay aanay gelin oo maarna mu gelin in kombaniga kale inaa wasiicna waxba mu gelin Dahabshiilna waxba mu gelin kaliya wuxuun baa iska maamulato qoladan hadda haysta oo iyagu urursa oo inay ka kooban yihiin baan filayaa 4-5 nin sala ilaahdo inta meeshii waa 3 nin Khabir Nasir Haybe waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warka faafay ee sheegaya in leerka berbera aanu isbixinayn hadii gacanta dawladda lagu celiyo waxaanu sheegay in leerka berbera si wanaagsan isubixinayo faa'iidana ay dawladdu ka heli doonto dawladuna waxaanu soo jeedin lahaa horta inuu gacanta dawladda ku soo celiyo oo aanu waxba u labalabayn oo goliba madaxweynaha madaxweynaha madaxweyne waxaan ka codsanayna oo aanu kugula talin lahayn inaan ereyga leeydahdo isma bixinayso ani waxba ka jirin oo isbixinayso ugu dambeyntii wuxuu Nasir Haybe Maxamed sheegay in leerka berbera aanu u baahnayn in shirkado macaashdoon ay gacanta ku hayaan taasina ay tahay tacaqabada ku keentay leerka berbera ee shacabka berbera ay cabashooyinka faraha badan u gudbiyeen madaxweynayaashii kala dambeeyay ee Soomaaliland soo maray xal leerka leeg gabi ahaantina kuma fiicna ganacsiga business kuma fiicna wuxuu ku fiicay inay dawladdu gacanta ku hayso anigu waxaan ahaa shaqaalihii 2007 lagu wareejiyay waqtigii dawladda gacanteeda waliba waqtiga aad baan u yaraa billi collection baan ahaa mr shirdin baan ahaa waqtiga wax sawsii buurana weyn maanaan gacanta ku haynin profitku waa nima business waa nima lacag doonaya sidii ayar kula wareeyay dawladdu kula wareegtay si fiican baan u maamulayeen adigu inkasta oo aan dad khibrad u lahayn loo soo magacaabay shaqadan haddii aan khibrad iyo waayo aragnimo aan u lahayn loo soo magacaabo dhiil badan baa ku imaada tan xumada leerka berbera iyo tamar darada shirkadaha gacanta ku haya wuxuu Nasir Haybe ka soo qaatay in shirkada maamushada kada berbera ee DP Well ay iska jartay leerkii berbera kadib markii cilad iyo farsamo xumo ay ugu shaqeyn kari waayeen nalka berbera imika hadda waxa ka guurtay shirkadii ugu lacagta baneeda DP Wall ee leerka siin jireen ayay iska guurtay qana leer basiine waxay siiyay markaa warshada in DP Wall leerkeen waxa siiyay mashiin shiteen adeeg xuma awgeed waayo 7,600,000 lacag area laga qaaday markay
سيستم كود اللي كان قاعد كروي توت فور اورس بختي اي هنا كروين تمشينادودا شتي تحقنا ويولي قفوا هذا داد ولاركو كو بختي ولا غوريا marka horta madaxweynaha waxa la yimidna madaxweyne waad ku mahadsan tahay boqolkiiba boqol aad baan aanu kugu amaaneyna madaxweynaha qaranka tahay waxaanu si mug iyo miisaan la kaaga codsanayna in aad warshada leerka barbara ku soo celiso gacanta dawladda oo aan kabna kaaga baahneyn wiilmadana madaxweynaha waxa ku sheegaya anigu bunda dhowr toban sano ma ka shaqeynay dhowr toban kaasna ka shaqeynay wax kasta oo ka shaqeeyay maanta maalin ay waqtigeena ku jirna kaga liidato horta ma arag aqabado way imaadaan way iman karaan si maanta maalin ay ka liidato madaxweyne maan arag barse waxaan kugu la talin lahaa madaxweyne oo ka codsan lahaa inaad gacantii dawladda ku soo celiso oo cid xaqabeera waliba u magacowdo waliba waxaan kugu la talin lahaa madaxweyne in si wax kastaaba u haraan oo muranku u yaraado hal sano oo soo laba sano lagu kordhiyay hal sano kaliya inaad aniga igu soo wareejiso oo aanad kabisin oo aanad waxba isiin anigaas sanad gudihii kugu tusaaya waxay warshada leerka barbara tahay maxamed abdullahi soo fariistay star tv barbara ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahab Shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahab Shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed